gelinayo suuqaasi si la isugu dheeli tiro lacagta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale lacagta dollarka iyadoo banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka duulayo isla markaasina uu maanka ku hayo muhiimadda ay leedahay xasilinta suuqyada sarifka ayaa maan bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland waxay suuq galiyeen lacag adag isla markaasina waxa halkaas laga soo xareeyay lacagaha dheeraadka ku ah suuqyada sarifka ee Soomaaliland hawlgalkaasi ka bacdi gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cali Cabdullaahi Daahir agaasimaha guud ee bangiga dhexe Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo mas'uuliyiinta kale ee banka dhexe ayaa warbaahinta waxay kula hadleen bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyna gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cali Cabdullaahi Daahir ayaa ka warbixiyay hawlgallada iyo sidoo kale dadaalada bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku xasilinayo isla markaasina uu ku sugayo suuqyada sarifka maanta ay bishu tahay 18 bishii 12-aad 2023-ka halka waxaa ku joognaa guddidii banka dhexe ee xasilinta suuqa ee agaasimaha guud hoggaaminayay annagoo doonayna inaan bulshada warbixin kooban ka siino xaaladda suuqa waa ogeydeenoo iminka muddo 2 bilood ku dhowdhow banka dhexe hawlo kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan ayuu ku hawlanaa oo ah sidii lagu xasilin lahaa suuqa loona yareyn lahaa sarif bararka ay duruufaha inagu xeeran keeneen 24-ka bishii 10-aad guddida heer qaran ee xasilinta shilinka qiimaha shilinka Soomaaliland qodobay soo saareen ku wajahan sidii loo xasilin lahaa suuqa laga bilaabo maalinta banka dhexe runtii tallaabooyin aada iyo aada u muhiima buu qaaday oo ah xasilinta suuqa shilinkeennu waa lacagteenni waa waxaynu wax ku kala iibsano waxa weeye waxa qarankeenna astaamihiisa ugu qiimaha badan leh marka markasta kor u qaadida qiimihiisu waa waajibaadka banka dhexe marka sida bulshaduba runtii ay dareensan tahay ambay xogogaal u tahay wuxuu raidka officialka ahee banku soo saaraa 700 waxaanu usoo degay 8,900 oo maanta marayo intaa u dhaxaysa waxaanu ku haynay runtii diiradda guddibaana u xilsaarnayd runtiisi maalinla ah ula socdaa dhaqdhaqaaqa suuqa si markaa isku dheelitirka lacagaha lacagteena Soomaaliland iyo lacagta qalaad ay u daraaseeyaan kolbana wixii loo baahan yahay ama markuu u baahan yahay suuqu in la farageliyo loo farageliyo waynagii ogeyn banka dhexe wuxuu qaaday bishii 12-aad tallaabooyin aada u waaweyn iyadoo halkaa aynu suuqa ka soo saarnay lacag aada u badan oo ilaa 50 bilyan ku dhow oo shilinka Soomaalilandna annagoo gelinay lacag adag oo ah lacagta Mareykanka si markaa isugu dheeli tirmaan lacagaha suuqa sarifkuna uu xasilo laga soo bilaabo maalinta ilaa yoomina haada suuqeenu ugu deganaa shilinkeena qiimihiisuna uu sugnaa insha Allah waxaan rajeynaynaa inta hadhana inuu xasiloonaado maanta ay u dambeysay waxaanu qaadnay oo banka dhexe qaaday tallaabooyinka hore qaar la mid ah lacag adag baanu gelinay maadaama bishii sanadka u dambeysay lagu jiro inta badanna dhaqdhaqaaqa ganacsigu uu yaraado qarashaadka dowladduna ay bataan si markaa isku dheelitirka suuqu aanu khalkhal ugu iman ayaanu maantana lacag gelinay adag waa ka dareemi doontaa bulshaduna way ka dareemi doontaa banka dhexana qodobka aan halkan doonayo inaan laakiin xasuusiyo bulshada reer Soomaaliland iyo dadka ka ganacsada isku sarifka lacagaha bulshadeena waxa u sheeganaa waxaynu qiimo ku leenahay waa inaynu waxyaabaha aynu inagu gaarka u leenahay aynu ilaashano oo shilinku qayb ka yahay isticmaalka shilinku waa mudnaanta koowaad ee qarankani leeyahay marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaynu shilinkeena isticmaalo inaynu shilinkeena aamino waxaa kaloo bulshada ku baraarujinayaa cid kasta oo raidka banka dhexe soo saaro oo runtii aana raidka markaa suuqu joogo cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada ganacsiga iyo meheradaha aa wax ka iibsanaysaan
geesta kalena agaasimaha guud ee bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed qaasim xuseen dalmar ayaa digniino kala duwan u diray sarflayaasha ganacsatada kula dardaarmay inay isticmaalaan shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland digniinta maanta aan halkan ka dirayay waxay ku socotaa sarflayaasha iyo qolada jaadlayaasha jaadlayaashu hadii aan ka bilaabo waxay dib ku hayaan suuqi waxay culays ku hayaan suuqi sarifka markuu raadiyo inuu wax nuugan wax ka saar moobiladii ilama yar yar la shaqaaleysiyay la yiraahdo moobilka wax ku soo dhacaanba ka soo saar taasi waa caqabad ama culays suuqi haysta haddii ay joojin waayaan tallaabada aynu ka qaadayna waan la soconnaa waana haysanaa statementyadoodii iyo kaararka isticmaalayeen marka maanta waxaan leenahay warka jooga oo ka daaya qaladaadka iyo dhibaatada ay culayska suuqaad ku haysaan tan labaad waa sariflayaashu sariflayaashu waxa weeyaan waa dalkaysan banku maanta waxaynu qaadnay tallaabadii ugu adkayd lacagtii ugu badnaydna suuqa waynu ka soo saarnay maanta ma jirto wax dollar yari la yidhaahdo dollar suuqi kuma yara oo bankiyaba soo geliyay xal u arkay de haddii aad adiguna ay kaaga dhigto inaad ka saarto lacagtiiood meel dhigata haddana kaashkii oo mar walba reydkaad ku dallacda de waad og tahay in badan digniinaynu bixinay qaarkood way nala shaqeeyaan oo dee guddida aaday noola shaqeeya waana ku mahadsan yihiin laakiin haddii aynu aragno inaad qaladaadka ay sii socdaan oo aada sii wadaan de waxaa laydinka qaadaya tallaabo adag sariflihii lagu arkaana liisanka lagala noqonaya waxaad ku ganacsan doontaa ma jirto liisanka lagala noqonaya marka intaad hadhow caban lahay maanta jooji waxaynu wadnaa dabagal imanka gelinka dambe maanta waxaynu ka bilaabaynaa dabagal suuqyadeena kormeeraynaa inagoo shaqaalaha qaar ka mida u direyna moobiladeena checking garaynaynaa moobilkii dollar laga waayo waayo meheradu labada gacan ayaad ku shaqaysataa in lagaa helo waxa waajiba shilinka Soomaaliland in lagaa helo dollarkiina lagaa helo waayo waxaad u shaqaysa oo sariflaad ku noqotay waa inta laakiin hadda dollarkii lagaa waayo de sarifla ma tihi de shilinka Soomaaliland banka waa laga helay meel walbana u yaalla marka waxa weeyaan horta taasi digniinta aan siinaya weyn sariflayaashu alxamdulilah bulshadana waxaan leeyahay wixii aad aragtaan qalad in la reydka laydinku dallaco in reyd banka inta uu soo saaray in ka badan laydinku dhufto maalin waliba message waxaa idiin soo dhaca call center 2927 la soo xiriira cadeymahana soo raaciyo whatsappkaad ugu soo diri doonta shaqaalo qofkii qaladka ay cadeymihiisaad soo dirtaan lagu arkaana tallaab aynu ka qaadi doono